waxaa maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu soo gabangabeeyay shirweynaha beesha reer warfaare Haaji Saleeban oo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Cadaado waxaana lagu doortay nabadoon guud sidoo kale warmurtiyad ayaa shirka laga soo saaray warmurtiyad ka socota shirweynaha reer warfaa ku socota cid walba ay qusayso ujeedo shaacinta dhismaha golayaasha warfaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bishii 6-aad 2024 kuna beegan 27-da bishii 11-aad 1445 hijiriya waxaa magaalada Cadaado lagu soo gunaanaday shirweynihii warfaa ee ka socday hoolka midnimada warfaa laga soo bilaabo 26-da bishii 5-aad 2024 waxaa ka soo baxay go'aamadan reer warfaa wadagaareen kow in warfaa afti ku qaatay heshiiskii horumarinta warfaa labo in xilkii laga qaaday maxamed xasan cismaan geedi saddex in warfaa doortay nabadoon guud koonfur iyo waqooyi afar in uu doortay 2 xiriiriye dhaqan koonfur iyo waqooyi shan in warfaa doortay golo wakiilo oo ka kooban 91 wakiil in reer warfaa doorteen golo fulineed oo dhan 11 xibnood shirweynaha oo ay ka soo qayb galeen ergo dhan qiyaastii 750 qofood waxa ay afti ku qaateen heshiiska horumarinta warfaa qaar ka mid ah dhaqanka iyo waxgaradka beesha ayaa hambalyo u diray nabadoon farxaan sheekh maxamuud oo loo doortay nabadoonka guud ee beesha reer warfaa waxayna sheegeen inay kula shaqayn doonaan mas-uuliyadda loo igmaday nabadoon guud oo warfaa meel kasta uu joogo isku xiraan doorannay waxaana u doorannay inuu nin qaadi kara yahay asagu marka waa shaqsi maxaa ka dhiman marka baalihiyaa ka dhiman waxaa la rabaa in tayadan joogta marka hore in aan niyadda gelino inaan la qaadayno oon la shaqaynayno si dacada kula shaqaynayno haddaanan si dacada kula shaqayn qofkii aan daacad ahayn ha is-ilaaliyo uurkiisa saafiha ka dhigta aan leeyahay anugu uurkiisa saafiha ka dhigto aan la shaqayno nabadoonka sida ugu daacadda badan aan ula shaqayno inta naga maqan oo meel kasta ha joogtana waxaan leenahay shirka taageera ku soo biira ninkii wax qabay wuxuu qabay ha sheegto ninkii wax doonayay nabadoonka guud kaliya kuma sidnee waxyaalo badanaa jireen ha soo raadsado waa la siinayaa waxaan leeyahay farbaxaan doonanradiisa hambalyaan leeyahay hambalyo aad baan u hambalyeynaya soo dhoweynayaa meeshuu ka soo joogaan aqaan waa ina macalin maxamuud sheekh cumar rooble waaye dad la yaqaan waaye habkii aad u horumari lahaydeen wuxuu wadaagi lahaydeen deriskiina iyo dadka nala nool iyo kuwa inaga dhexeeyaana aan ula dhaqmi lahayn xaqa nala ku leeyahay aan ku bixi lahayn xaqaygana aan ku doono lahayn sharafteenna aan ku ilaashan lahayn sharafta dadka kalena aan ku ilaali lahayn aan ku noqon lahayn dad ilaahayba adduunyadu keenay haddana adduunyada ku camira khayr iyo wanaag iyo sharaf ku camira raad wanaagsan uga taga adduunyada oo saameyn positifa ku leh ama saameyn togan ku leh inaan noqonno ayay sharaftu iyo qaymuhu iyo wanaagu ku soo wada aruuraya ugu dambeyn nabadoonka cusub ee beesha reer warfaa nabadoon farxaan sheekh maxamuud ayaa ka dalbaday dhammaan dhaqanka culimmada iyo aqoonyahanka beesha inay ku garab istaagaan mas-uuliyadda adag ee loo igmaday waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka beesha reer warfaa ee reer Haaji Saleeban adinkoo mahadsan waxaa la ii doortay nabadoonka guud oo beesha reer warfaa haysow
dadkaasoo jira dabada iyo gudaha jooga miyiga magaalo jooga bad iyo biriba ku waruursan waxay dhamaan waxay siiyeen kalsoonidooda waxaan ugu shaqayn doonaa insha allahu tacaala sinaan iyo hufnaan iyo hawlkarnimo insha allahu tacaala aniga oo og dadka aniga i doortay inay kala jiraan meelo fog fog inay ku jira kala jiraan qaybaha bulshada qaybaha culimaadiinku ku kala jirto qaybaha siyaasadda waxaan isku dayi doonaa dhammaan mid walbaaba tixgelintiisa inaan siino waxaan diiradda saari doonaa ولا نغا مقن او نغو قالي اه انت اوود بنا ادم كوتاي ايغا نغو هرمريناينا اوكسانينا ان نغو سوبيران ايغا نغو هرمريناينا وحان كشغين دونا ان شاء الله تعالى هدينا الى هي انو سبب نوغا ديغو اولادها كالوسن اغاغاردا نغو هيران انغو كفيريناينا ان نحاريس له iyo in dadku ka baxaan colaadaha ragaadiyey waxaan beeshaan insha allahu tacaala u horseedi doonaa guul ay ka mid nahay ay ka mid tahay hankooda maalin walba soo noqonaya inay helaan dhallinyaradooda xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga qaybaha bulshada ka habsaansan inay helaan abaartooda iyo agaasimkooda ku aadan ugu dambayntii waxaad isiiseen kalsoonidiinna haddaad laba shay iigu dartaanna waan guulaysanaynaa midda koowaad waa ducadiinna midda labaadna waa dadaalka aad ila dadaashaan ood igarab istaagtaan رايد علي عيسى شبه لطيفي عذادو انترنت بلاس وأذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كجران انك بدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقه او كهذا البلاشه